walaalayaal dan kasta oo shakhsi ah waxa igala weyn doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo xabad iyo xinjir dhiig leh oo gudaheena ah xisbiga wadani waxa uu bogaadinaya duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Soomaaliland xisbiga wadani waxa uu garab taagan yahay cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka jamhuuriyadda Soomaaliland